wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradda dastuurka galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ka daahfuray wadatashi iyo aragti wadaag socon doona muddo 3 maalmood ah, kaasi oo ku saabsan wacyigelinta dib u eegista dastuurka, gaar ahaan bandhigga baahinta warbixinta dib u eegista dastuurka ee la ururiyay intii u dhexaysay 2017 ilaa 2020. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka galmudug Cumar Axmed Sheekh Aadan oo ugu horeyn wadatashigan u furay xubno laga soo ururiyay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa xusay in ujeedada wadatashigan tahay sidii bulshada loo gaarsiin lahaa waxa qabsoomay muddadii lasoo waday xog ururintan, isla markaana loo heli lahaa heshiis bulshadu u dhan tahay oo ku qotoma shareecada Islaamka, dhaqanka suuban, iyo xeerarka caalamiga ah. Laba qodob inaan dul istaago. Qodobka koowaad waa ujeedada maaragtay kulankan ama shirkan, kaasoo daaran ama ku saabsan feedbackii ama warbixin ay wasaaradda federaalka soo diyaarisay dib u eegistii 3-2 ee halkan iyo goobo kale oo ka mid a galmudugba ra'yadeyna laga aruuriyey oo wadatashadii hore looga sameeyey. Warbixinta ku saabsan ayuu barataaban yahay ama ku saabsan yahay kulankan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan hal mar isla fahanno. Markasta waxaan maqalnaa dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka. Halka qodoba ugu muhiimsan marka qiimihiisa iyo definitionis laga reebo wuxuu yahay in la helo public ownership ama lahaansho guud ee dastuurka dadka Soomaaliyeed inay ayagu leeyihiin, inay dareemaan inay leeyihiin. Waxaa laga wadaa in dadka aqoonyahanada, culummada, waxgaradka, dowladda la taliyaasheeda iyo garsoorka dhammaan dastuur la turxaan bixiyey oo ka hadlaya danta iyo diinta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Cabdiqani Cali Aadan, agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo isna ka qaybgalayaasha u faahfaahiyey waxaa ka hirgelay dib u eegista dastuurka muddadii ku dhoweyd 5 sano ee lasoo dhaafay, ayaa isdul taagay in badi la koobay qodobada dastuuriga ah, haatana la sugayo dhammaystirka arrimaha siyaasadda ee la doonayo inay ka heshiiyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a guulihii laga gaaray dib u eegista dastuurka sida la socotaan arrimihii farsamada, 80% oo ay soo dhammaystireen yaadihii dastuurka, oo 3rd ee dastuurka ayaa diyaar ah, kaasoo u baahan in la horgeeyo baarlamaanka isla markaana la ansixiyo, balse arrimaha dhiman ee 19% oo arrimihii siyaasadda oo ugu horeeyaan awood wadaagii iyo khayraad wadaagii, maqaamkii caasimadda, hanaankii cadaaladda, federaalka, amniga, arrimahaas xasaasiga ah ee waaweyn, taas oo ay dib ugu dhigeen madaxweynaha dowladda federaalka uu dib ugu dhigay inta ay ka dhalanayso xukuumad cusub si ay u sii ambaqaado. Sidaa daraaddeed, warbixintan waxay ka caawin doontaa xukuumadda soo socota inaysan waqti kale iyo juhdi kale aysan ku bixin arrimihii 4 sano laga soo shaqaynayay, oo ay u fududaato inay muddo kooban ay mataqaanaa kusoo gabagabayso, islamarkaana ay ka fariistaan arrimaha siyaasadda dowladda federaalka, maamulada dowlad goboleedyada madaxda ka ah, si ay heshiis uga gaaraan arrimaha mataqaanaa xasaasiga ah. Ilaa iyo hadda warbixintu waxay soo bandhigaysaa guulihii laga gaaray dib u eegista dastuurka oo ay ka mid yihiin heshiisyadii siyaasadda ee la galay oo ugu horeeyaan hanaanka khayraad wadaaga iyo hanaanka cadaaladda oo jooher ay heshiis uga gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyadoo matalaya wasaaradaha cadaaladda. Cabdullaahi Warsamo, Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareebka.